qaar ka mid ah daladaha culimada Soomaaliyeed oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka Muqdisho uga soconaya madaxda maamulada dalka iyo kuwa kale ee qaranka. Culimada ayaa sheegay inay wax wanaagsan ka rajaynayaan shirkaasi, waxaana ay bogaadiyeen dadaalka uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo kuwa kale ee qaranka. maanta halka waxaanu taaganahay waxa weeye shirka halkaa ka socda ee u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, in ilaahay subxaanahu watacaala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo ama xoojinaya kaalinta inteenna kale aan leenahay siyaasiyiinta kale iyo shacabka qaybihiisa kale. waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas oo u istaagay shirka uu ku baaqay madaxda isugu timid in ilaahay dartiis ayuka u qabanaya. faansaahum anfusahum, kuwa ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jijira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. shacabigana waxaa saaran iyagana inay khayrka ka qayb qaataan. waxa ay bogaadinayaan soona dhowaynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen rooble, waxayna rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna farxdo. lambar labo, waxa ay culimadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka dhulka iyo buuruhuba diideen ee rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa ilaahayow ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura ilaahayow asagana u tur. xadiiskaasi saxiixu muslim buu ku jiraa. saddex, waxay adkaynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lambar saddex waxay adkaynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. lambar afar, waxay culimadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. wabillaahi Muqdisho ayaa la filayaa in shirkan lagu soo gabagabeeyo lagana soo saaro war saxaafadeed ay kaga hadlayaan waxyaabaha shirka ay uga hadleen inta uu socday. sagaal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.